maalin wanaagsan waa salaamaya ummadda soomaaliyeed oo dhan, meel kasta ay daafaha dunida ka joogaan. Waxaan rabaa sidaa ka warqabtaan inaan war degdeg idinla wadaago war xasaasiyadiisa leh, xashashaqiisa leh, xogtiisa wata. Warkaasoo ah in magaalada Jigjiga iyo magaalada Jigjiga ay la wareegeen ciidamada militariga Ethiopia, ayna kala wareegeen ismaamul soomaaliyeedkii uu hogaaminayay madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar. Dad badan aan la xiriiray waxay ii sheegeen oo dadkaas ii xaqiijiyeen in ciidamada Ethiopia ay u suurto gashay inay si buuxda ula wareegaan gacan ku haynta magaalada, kadib saacado yar oo iska caabina oo ay kala kulmeen xoogga loo yaqaano new boliska uu kaamar qaata madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar. Dadkan Jigjiga kala hadlay waxay ii sheegeen abaaro saddexdii subaxnimo saaka hiirti waa beri in ciidamada Ethiopia oo wata gaadiidka dagaalka ee gaashaaman qoryaha Dorondoriga u dhaca, iyo ku dhowaad 5,000 oo ciidamada lugta ah inay magaalada soo galeen, inay markiiba ku dhaqaaqeen inay la wareegaan goobaha istaraatiijiga ee magaalada oo ay difaacyo ka galeen, ciidamadii joogayna ay xoog uga saareen. Waxaa ka mid a goobaha ay qabsadeen wasaaradaha qaarkood, xaruntii telefishinka, meelihii isgaarsiinta, iyagoo isku hareereeyey madaxtooyadii. Talaabada tani sida dadku u xaqiijiyeen waxay daba socotay laba arrimood baa loo sabaynayaa. Ta koowaad waxaa la leeyahay dowladda Ethiopia waxaa soo gaaray warar sheegaya in Cabdi Maxamed Cumar uu damacsan yahay inuu ku dhawaaqo gooni isutaag, uuna shir degdeg isugu yaray golaha baarlamaanka, shirkaas oo ka dhici lahaa xarunta shacabka maanta. Taas markay maqleenna ay si iyagoo ka gaashaamanaya inuu gooni isutaag ku dhawaaqo ay maxaa ku dhahdaayay sida ay kusoo galeen. Wararka qaar waxay sheegayaan in isaga laftigiisa aad sababo looga yeeray oo uu ka dhaga adeega inuu tago. Laakiin arrintoo dhan waxay isugu soo biyoshubanaysaa in khilaaf xoog leh oo kala sheeki u badan uu waayadatan kala hareeyey xukuumadda Cabdi Maxamed Cumar iyo haddii Ilaahay ku xukumhayay iyo dowladda dhexe. Dowladda dhexe isbedelo badan bay samaysay, dowlad cusub oo waxa weeye Ethiopia cusub samaysay. Dowladda dhexe waxay u arkaysay Cabdi Maxamed Cumar inuusan la jaanqaadi karin. Cabdi Maxamed Cumar inkastuu isbiya raaciyey oo uu shaati cusub xirtay, haddana waxaa muuqatay inuu la jaanqaadi waayey oo dowladda ay u dhigan nugulaan weyday. Taas beddelkeedana ay noqotay dowlad soo dhoweysanaysa xooggii mucaaradka ee isaga dagaal kula jiray ee ku kacsanaa sida jabhadda ONLF iyo jaaliyadihii dibadda ee markasta nidaamkiisa mucaarada jiray, kuwaasoo qaarkood ku shiray uu shir uga socday hadda xoogga la yidhaahdo dulmidiid magaalada Diridhabe, sidoo kaletana saraakiil badan oo ku kacsanaa oo ONLF ka tirsanaa ay magaalada Addis Ababa soo gaareen. Ra-iisul wasaaraha Ethiopiana markii uu tegey magaalada Asmara uu kula kulmay ONLF oo loo arkay urur caadi ah oo siyaasiya oo laga saaray liiskii argagixisada. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka caraysiinayeen Cabdi Maxamed Cumar oo isagu dareemayey in lagu soo siqayo xukunkiisana uu marayo xaalad aad iyo aad gabaabsi u ah. Marka maanta waxa weeye markaan arrimahaas faallayno, sida la ii sheegay magaaladii waa lala wareegay. Ciidamadiisa Cabdi Maxamed Cumar shalay buu wuxuu amray ciidamada Liyu booliska la dhaho oo ilaa 30,000 askari ka kooban oo isaga ka amar qaata oo ciidamo si aada u qalabaysana, inkasta aysan haysan gaadiidka culus iyo hubka gaadiidka gaashaaman iyo hubka madaaficda culus aysan haysan. Ciidamadaas intoodii badnayd shalay buu wuxuu isugu yeeray magaalada Jigjiga. Waxaa loo saadaa arrintaa loo aaneynayaa laba arrimood: damiciisa inuu ku dhawaaqo gooni isutaaga, iyo arrinta kale oo ah inuu ka warhelay in beri weerar lagu soo yahay oo la qabsanayo oo uu rabay inuu isku difaaco. Kolay maanta dagaalkii saas u dhacay, xarumi waa lala wareegay, isaga madaxtooyada lagu hareereeyey, wuxuu isku dayay inuu dagaalamo qadar saacad ah xabad baa socotay. Laakiin markii dambe waxaa la ii sheegay in la qabtay, in xarumihii muhiimka ahaa oo dhan la qabtay, sidoo kale wasiiro ka tirsan dowladdiisa oo ku dhawaaqay shirku jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga shir jaraa'id wasiiradaas ku qabteen. Wasiiradaas oo sheegay in lasoo weeraray, dowladda dhexe eedeeyey, maamulka Oromiyana soo weeraray sheegay. Wasiiradaas shirkooda jaraa'id waxaan soo geliyay barteeda YouTube ee Shiina Culay, halkaasaa ka daawan kartaan. Marka haddana halkan soo dhigayaa, wasiiradaasi waxay sheegeen in lasoo weeraray si carale u hadleen
دولت دواء أيديين دولت أورامي كتمامين أدح بحاجة هين وحش يعني حقوق ضد الدستور جاين استعمال الدونان أي حق ولا هنا استعمالان ما ملك هذا أيضا هين إلا بابيو يجو ولي بق معكورة هاي عرباوي هذا الكشلك سويا رئيس الوزراء الشيء جي إن دولت ديان كو أي الحق ولا هذا هاي خيرات كسر بحاي بقول كي بشن تاسو الشيء يعني هاي وح مرت أنا أقبل كرين وحيابها سيكل فوقي أو دجال يعرض كاني أي كوكا هاي المركة وزيرة سؤال ويراري وانا الحيري دمان تود دكتي شركة جرائد كوكتي حرم تحس بيها وانا ويراري وانا الحيري سيدا لأي شيء المقالة ذا هدا وحكوة جهان سيدا لأي شيء كوحو معارض كوها أو مركو ذي هركوش السنة مقالة ذا اللي يرهدو ديري دبا ايا هدا آذية مقالة ذونا ملتيري قاسي عادية ولو ريغي سيحوق لولو ريغي خسارة واجرة سيدا لأي شيء ساقو بضان وليبا المركة أهرينا تنمركة فعلينو markeen arinta faaleyno oo faaladeedu u soo baxayno horta Cabdi Maxamed Umar xukunkiisu saas ku gudayay een lama na taageeri karo oo dadkaas muddo badan bay ka cabanayeen xoog ku haystay 8 sano hadda ilaa 2019 kii buu hayay xukunka inkastoo isbeddel fiican sameeyay waxyaabo badan horumar qabtay haddana sidii kala soocaan lahayn oo ugu tumanayay xuquuqda aadanaha iyo gobol faladii halka ka geysanayay baa waxa ka dhigtay nin maaragtay heeriyadii saxunay een sidoo kale een waxa weeye waxa xusid mudan Cabdi Umar inuu galay strategic mistake waxa la yiraahdo qaladaad strategy ah oo ay koow ka tahay inuu markii oromadu ay xukunka qabsatay ay nimanka uu nimankii tigreeg ahaa isaga meesh ku hayn lahaa ku hayn jiray ee suurtagalka ahayd maanta inay garab siiyaan u heeliyaan een cambaareeyaan talaabada lagu kacay inuu nimankii markiiba uu ka xarig furto oo uu isu dhiibo oromada isagoo aan hubsan waxa kaga iman doona uu nimankii dhaleeceyn ula jeesado oromadiina uu ku dadaalo inuu iska gado een marka taas waxay ahayd khalad taariikhi ah khalad istaraatiiji ah maanta een nimankii tigreeg ee meesha ku hayay een uma haylin doonaan een kama hadli doonaan waxna kuma darsan doonaan sababta isaga waxa noqday nin khaayina oo markii xukunka banayeen een dhabarka u jeediyay een oromada een xukunka haysta oromadu waa qoomiyadda ugu ballaaran dalka dhibaatooyin badan ba soo maray een xukunka waa uu oomanayeen xukunka maanta way qabteen marka hadii ay oromadu hadda sameeyeen dagaal ba iyaga iyo Soomaalida u dhaxeeya een kalsooni badan kama dhaxayso hadii marka ay maanta ay noqoto arintu in Cabdi ilay la bedelo kaliya laakiin nidaamkii uu halkiisii ka sii shaqeeyo haday tahay ciidamadii new booliska haday tahay wasaaradihii nidaamyadii kale to adeegii asaasi ahaa miisaaniyadii wixii haday sii shaqeeyaan laakiin nidaamka la bedelo shakhsiyaadkii hoggaaminayay nidaamka oo Cabdi ka mid yahay golaha wasiirada ka mid yihiin xildhibaanada ka mid yihiin iyadoo maartay la sameynayo nidaam maxaa ku raadayay kala guur ah markaas ummada Soomaaliyeed ee ku dhaqan kirilka shanaad waa u guul een una bedelo nidaam maxaa ku raadayay een hufnaan ku dhisan kala dambeyn ku dhisan een ka wanaagsan kii horeeto dadka u turaya een la tashanaya nidaam noocaas ah haduu bedelo Cabdi Maxamed Umar ummada Soomaaliyeed halka ku dhaqan waa u guul laakiin hadii oromadu ay sameeyso in ciidamada liyo booliska kala dirto inay nidaamkii oo dhan ay baabiiso inay maxaa ku raadayay xukun toos ay meeshi ku soo rugto oo iyaga hoostaga inay u dhiibto shakhsiyaad maqaarsaaro ah oo danahooda u adeega ee danta dadka deegaankaas aan ka shaqeynin markaas wax la soo kororsaday ma jirto waa jugjugay meeshaada joog bay noqonaysaa arintaas aan ka digaya waxa ka digaya qolyaha mucaaradka ah inaysan Ethiopia si dhab ah u aaminin inaysan si dhab ah isugu dhiibin waa aragtaa ninkii 20 sano u soo shaqeynayay wiilkoodii ahaa geed dheer iyo geed gaaban ba iyaga u fuulay maanta iyaga cunay marka idinkana waxa la yiri nin hooyadii ka gooray sodohdii uma nagaado Ethiopia oo Cabdi Maxamed Umar maanta dharbaxa la dhacday owner lefna waxa weeye waji iyo wanaag uma hayso kaliya waa ku dangaarisaan owner lef waxa la rabaa taariikhdii hore inay wax ku qaadato berigii milis uu wadanka qabsaday owner lef waa la soo dhaweeyey xukunka gobolka iyadaa loo dhiibay laakiin markii dambeetii ku dhacday iyo waxyaabihii lagu sameeyey waynu ka wada dhiligsanahay marka ona la waxaan kula talinaynaa iyo dadka Soomaaliyeed halka ku wada nool oo dhan inaysan Ethiopia si dhab ah u aaminin laakiin dantooda ay maqaar ay ugu faristaan sidii nidaamka maartay shakhsiyan loo bedeli lahaa laakiin nidaam ahaan in la sii adkayo maahay aan wax looga dhimin ay uga shaqeyn lahaayeen baa dantooda iyo danta wadankuba ay maartay ay ku jirtaa taasaan kula talinayaa ka oday Soomaaliyeed ahaan saasaana maartay aan aaminsanahay haddaan ahay oday siyaasadda gobolka maartay faaleya sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo Cabdi Maxamed Umar arinta gooni isu taag maanta damacsanaa waxa weeye waa too late
2 litre waa wax yar oo soo daahay waxay ahayd cabdi maxamed cumar inuu arinatan markii uu arkay in oromada waddanka qabsatay intaysan meesha ku xididaysan intaysan taliyaashii ciidamada ee tigreega bedelin inuu waqtiyadaas tigreega xiriirka ula lahaa sii xoojiyo isagoo oromadana markaas double standard waxa la yidhaahdo noqonayo oo oromadana aan maaragtay wejo xun tusayn laakiin inuu nimanka tigreega ah oo muddo badan ku taamayey in soomaalida iyo tigreegu ay iskaashadaan mar kasta oo ay oromada iyo nimankan amxaarada bacdama ay ka tiro badan yihiin oo aysan keli keli iyagu aysan ugu babacdhigi karin ay iska kaashadaan si ay ugu noqoto deterrence macnaha awood iyaga maaragtay lagu jebin karo marka waxaa la rabay inuu tigreegiisa uusan iska sii dayn wax kasta ha ahaadeen si kasta ha u xumaadeen tigreegi waa caraysan yihiin marka inuu ka faa'iidaystay ahayd waxay ahayd inuu arrinta gooni isutaaga inuu horey u qorsheeyo waxay ahayd halka abbi axmed abbi ra-iisul wasaaraha oromada ahay uu jabhadda onlf uu soo xirogelinayey uu dadka mucaaradka ah soo dhoweynayey oo uu shacabkii soomaaliyeed halkaa ku dhaqnaa uu kala qaybinayey waxay ahayd cabdi maxamed cumar inuu doorka isagu qaato ciyaaro inuu ordo inuu onlf isagu u tago inuu soo dhoweeyo inuu halkay addisababa ka tegayaan oo kalsoonida ay addisababa ka tageen ku tageen uu abay tusayey inuu isagu taa mid lamida oo ka fiican tuso inuu jigjigo geeyo inuu u sheego inuu xukunka ka degayo inuu u diyaar yahay inay maaragtay wax kan la yidhahdo awood qaybsi ay la sameeyaan inay taladu ay tahay mid ay la leeyihiin waxyaabaha oo dhan inuu ka shaqeeyey ahayd marka maanta waxaa dhici lahaa maanta waxyaabaha dhici lahaa waxa weeye in markaas soomaalidii oo midaysan oo hal cod leh ay hadday noqon lahayd etoobiya inay la sii joogaanna ay ku sharfnaadaan oo iyagoo mid ah oo la kala xadi karin lagu soo dhex dhuuman karin la kala jebin karin sida hadda dhacday oo kaleeto midba cidla laga helayn awooddooda la wiiqayn ay etoobiya la joogaan haddii ay noqoto inay ka goostaanna iyagoo mid ah oo aan la soo howeysan karin oo mucaarad iyo maxaafidba mabda'a goosashada maaragtay qaatay oo si dhab ah ay maaragtay uga soo maaxatay maskaxdooda ay ku dhaqaaqaan wax nidaamiya ah oo maaragtay midnimo ay ku goostaanna ay noqoto laakiin hadda cabdi maxamuud cumar sida uu sameeyey waxay u eg tahay wax uu la soo daahay yarna waana taa wuu la kufay waxaa la yidhi waa dhicis bay ka noqotay odaygaa waa ka xunahay jabka ku dhacay waa ka xunahay wararkii ugu dambeeyey arrintaa waxaa kala socon kartaan barta aan ku leeyahay youtube ee shiino culay ku qora waxaa arkaysaan shirkii jaraa'idda golaha wasiirada oo cabanayaan soo dhigay shiino culay haddaad ku qortaan halkaasaa ka helaysaan subscribe barta iga soo dhaha subscribe mar kastana wararkayga youtube-ka kala socda xaaladaas walaalaha loo duceeyo ummadda soomaaliyeedna maanta haddii ahaan lahayd dowlad xoog leh fursad ba halkaa uga banaanaan lahayd way faragelin lahayd ugu yaraan maxaa ku dhahdaa labadaa garab dowlad soomaalida dowladda maxaa ku dhahdaa soomaaliyeed ee halkaa ka dhisan bay garab siin lahayd sidii ay u goosan lahaayeen bay kala shaqeyn lahayd markaas kabacdi markay taladooda u madax banaanaadaanna iyagu hadday rabaan markaas ha noqdeen xubin ka tirsan qaramada midoobay oo dowlad madax banaansaha ku noqdeen ama dib ha ugu soo biireen ummaddii soomaaliyeed qarni ka hor laga gooyey marka waxa weeye waxyaabaha liidashada abay ka mid tahay waxyaabaha maaragtay soomaalida ay tahay inay isku canaartaan bay ka mid tahay dowlad la-aanta dhexdooda ah haddii maanta dowladdii jamhuuriyaddu jiri lahayd maanta walaalaha looma ooye waxay ahaan maanta waa dad looma ooyaana waa dad in loo duceeyo maaha tabar kale soomaaliya aysan tari karin marka haddii ay ahaan lahayd dowladda soomaaliyeed mid xoog leh xilligii maxaa ku dhahdaa kacaankii oo kale ama xilliyadii ka horreysay dowladdii reydka ahayd oo kaleeto oo soomaaliya nidaam uu ka jiri lahaa adag waxaynu ahaan lahayn maanta dad dadkaa wax tara talo ku tara tabar ku tara laakiin waxaan ka xumahay inaynu inagii kala dhammaan weynay taasina waa wax laga xumaado waa wax la rabo ummadda soomaaliyeed inay ku horta intee daqiiqood ku jiri taasina waa wax laga rabo taasina waa wax laga rabo waa wax laga rabo ummadda soomaaliyeed inay ku cibro qaadato waa wax laga rabo soomaaliya meela joogtoba jigjigaha joogto ama maxaa ku dhahdaa meesha la yidhaahdo gaarisa ha joogto ama jabuuti ha joogto inay fahanto war dowlad soomaaliyeed oo ka dhisanta muqdisho oo xoog leh somalilan iyo soomaaliya oo la mideeyo oo la isku qanciyo inay iyaga dan u tahay beri ka maalin markay ama jabuuti eritriya soo weerarto inay yihiin dadkii ka ridi lahaa jigjigo oo kale marka dhibta nooca kanoo kaleta ay soo food saartana inay yihiin dadkii usoo gudban lahaa marka waxaan rabaa inaan ummadda soomaaliyeeday aa meesha iska qaadaan aa maaragtay meel kasta aad joogtaan iska rabsataan maanta wasiiradii shirka jaraa'id ku qabtay magaalada jigjiga hadalladoodii waxaa ka mid ahaa soomaali baa nahay haddaan rabno soomaaliya aan ku biirayna waa xilli dambeba arrintaa ka hadlaysaan waagii hore etoobiyaan baa nahay waa ku faannaa soomaali waxaan uga fiicannahay etoobiyaanimada hadalkiinu kaas u ahaa maanta marka hadalkaa inaad keentaan
ونعلى سيدك يا روح لقف في عيني هويي وحوي و و و و و نبوك هذا حنو صنطة يدلك ولا سكدوا بقى إذا لين هاي وريتو بيدي نسكيك سكيك كيستا ما تمر مر على جار ريتو سوماليا كبيرنا إذا ما تعلو هدي ما أنت أنا وعد عن قرب سين إن أو أنا لف با با استهشة إن قرب للسيو مركا إن ولا ليا الواحد وركي وكا وتلفون بانديريا وردون بانديريا واحد من كعو السنة يا شركة جرائد الجلها وزير هذا أي كوكا بتن حرمت حسب جينا كده وتها يوتيوب كيان سوق لي نمك على عرق كبر حي ويا بس أي قبلها وأنا الحري يجو شركة جرائد كجرب على إيش شيء إن حفيز كل وجود جبيه أو الحري إن دولتنا يدستي هذا واحد كوب باقي يعني هذا لك عنا وكم تاي إن لرد قالوا ما إيش عقب قريها قاطان إن الدول ديانك تاجران إن إمارة قوسان ربان إن خيرات كلها أم الحبناي هنا إن الدستوك حقوق لهن واحد بس كهاليين لكن حفيز قالوا جود جبيه وأنا الحري شركوا دي جرائد واحد كده وانك تامبرت هذا يوتيوب وانس يقول لي شين على يوتيوب كقرة هل كده ولا هل كنا لكس كويني صور دقيقة سبسكرايب صور ده نعلى شيء ده كويالي ده كاسوم عليهنا ورك هذا الله صعدا كل ولالك ويجي ولالك قعنت هذا ميديك قعنت هذا سكست أروح نتاي كامك قضاء مرك عبد محمد عمر واحد قصدوها نسوا على يد بها ما أنت قعن إتوبيان إنه قعنت وشريت دتك كل هنا يسوا ما لذا كل الربيع إنه ما أنت وصي كل عقد بناء النخضة وانكحنا هاي نرجعنا وروح كفر حي معها أو إرلف يدتك كلا الصوم على ذا أهل كادجن واحد قلت لنا يا وار إتوبيا وتا أكتهين وجي وناق مل نمن كاس معنا درين كل الجوج هاي شو اللي بيننا سيدي عبد محمد عمر كان شقية دتك هلك أكون الجبن مدو دي سيدي أهل الهاين تاس كشقية أيوسو عشان الهاين نظام كميش أكجري عبد محمد عمر شخصي أهان هاللو بدلو لكن إتوبيا هكا أقبل إننا إنا نظام كي بربرسو إنا عيدا مذي ليو بوليس كإنا كالدرتو هكا أقبل إننا إنا مامل محاكور هذا أي توس إذن كسو ركتو هكا أقبل إننا إنا شخصيات مقارسار أي ميش أودي بتو وإن سلامي يا برتيدا يوتيوب قلا سبسكريب صور لها وركا وزيرا دعنا كدا ولا هانا لسي شير قريو إنتا ساني كعلو سانيا نعلا شتاكو يا الله. السلام عليكم ورحمة الله.